gargaarka xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Danjir Michael Kitin ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo oo xarunta ku meel gaar ku ah Jubbaland, waxaana guriga martida ee magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Labada mas'uul ayaa kulanay saxaafadda dibad joog ka ahayd ku qaatay guriga martida ee magaalada Kismaayo, kaas oo uga hadlayeen amniga iyo siyaasadda. Socdaalka danjiraha ayaa ku soo beegmaya xilli dowlad goboleedka Jubbaland ee guda gashay dhaadajinta maamulka iyo dhismayaasha golayaasha deegaanada degmooyinka Jubbaland oo qayb ka ah guud ahaan horumarinta deegaanada Jubbaland iyo dhiirigelinta adkeynta nabadgelyada guud ee deegaanada Jubbaland. Farax Yuusuf Cabdi, Star TV, Kismaayo.